For more entertainment, log on and subscribe to www.youtube.com/venusmovies. Mumbai, wakop kena, oh hatana, les tak marah. Mumbai, lagu itu lah, laki, dembe ya kahit, dembe dia kila hid, ya kahit, ina empat khato, wahana dah, dat kena antilo, wahsyakazil. Dia tinggi sih mak, ane gigi sos, mak ayu, wah babu. Babu, which malah, astana malah, akonsin malah, nukti ga yuku adikta. Ittaqana malah, mesh yuku imadu, iyo mesh yuku izaba. Hatta, ittaqan kertu malah, zindigo galayu, kontratu galayu, iyo qofku dilayu. Okay, take it easy. Adi. Ha. Borsada maxaa ku jira? Borsada. Alab caadi ah kuwata. Alab ku jira tamiya. Ha. Alab iska caadi ah. Dadka go'ki maad wax wata wana qanaaniga. Dhinacna keen. Ya? Aniga sarax. Wuxuu qurxoon ayad ka faa'iideysanay tamiya. Darawad kuwata borsada nuga. Darawada. Aniga darawada ma. Fur borsada. Fur borsada halkan diganiga. Wuxuu qurxoon ka marbeen aniga. Ay, laa. Maxuu dhacayne fiir ninka wuxuu ugu laadlay aan booliska waa aadadooda dadan dibilhan ayaa iska eedayaan haddii kor ninkan anigu wuxuu ugu laadlay qalbigiisa ina xaday caawan waxa lagu xukumay faraantina isku gelino oo arjun adiga lama baahnaan askari laga dhigo waxa la baahnaa filmaatina way waa igi la xisay nakay ah saaxiibe okay nina qofta wan soo dhaway marka adiga orod gurigi ha qubaysto hanasto xogaya safaray ku timid come on Thank you.
neha fiirkar aniga ayaa iska lug gurigaas oo soo wax weynna saaxiibey gurina lahaatid hee saaxiibey aniga hooyadii aabbahay gurigan mahe maxay kaloo iga dhinteen iyo adigoo saaxiibtay ah saaxiibey mihloodi isagane isaga haano hee isaga animaa weli hantiine caamurka faraantkii iyo keli kadib ayaan lahaanaa waa dhicisan tahay mudane waa xaskayga rituu barashoaksalaam arjun walaal in ducee waaa samaynaysa walaal maxaan samayn lahaa walaalka iga weyn haddii aan ka ducaystay fursad iga wanaagsan miyaa jirto rituu ninkan walaalka iga weyn iyo xaskiisa barasho wanaagsan waa ducaysan tahay gabadheeda gabadheeda wiilka waa kana dadkii isma yimaadeene adiga dadkaaga aawa aniga hal qof oo keliya ayaa iga socdo qofkaasna mar dhow wacdariis ayaad arkaysa
हटे तो भले भले तू हट के दिखा जरा हले कहू मैं भी हंसी पे तुम्हारी मैं भी हूँ कुंवारा तू भी है कुंवारी तू मुई सोनी कुड़ी जिन्ना नु लगे प्यारी जिन्ना नु लगे प्यारी shambayda la shuu waa kale gabadha waxa la yiraahdaa farma waa ritu xibada qaliga tumaashidi aan ku baro iyo walaalkay gaashaan la jeesin waa walaalkay waxa salaame en ninka soo komisariya waxa salaame salaamna xil mudan meha la ku akbaxsatay baa ku bari aniga ma ka baxsanin ya soo toobare aan ma ino wa taaniga imanay ruux jiraan walaal waxmana hadda aniga waan baxayaa nabadi halka ka sii joogaday hoosaniga soo qabna ma yasee ka naqtay adiga sidii ku baxaysa adiga xafadan adiga talada ayaa loo dhigay hadii aan koodo dadku dhan aniga way eedeenayaan marka aniga marba dhibaatina tii soo jiito way hal beego qamra dhakasay adiga iska sii shabeelka qamrada oo soo laabana aniga cabay haa walaalo macaan aniga bris wax falaadkan ku qarnaa shaqo ugu horeysa qabarada way wax un walba xoogaa buskudii cunoomiga baa qanaaye kana ila socdo uma jeedi ama xajira aan ceel maan ahay cuntada maan ku ama aan aruuriya okay waa baxay adiga maxaa ku dhacay meeshan maxaad qabanaysaa saacadan baawurka ayaa iga halaabay marka wuxuu ku fikiraysaa inuu guriga ku aadi lahaa taas miyaa wax laga fikiraa subaxna ayuu geenay guriga mahadsanid طريقة مغنانية دران الأصوات ليها هل كان يقول سوسكا ديك وي أوكي سلام كورنيلو عندنا مرة روايات لا ضحي اسكني يا سدب بنزينك اي خشن كيس ما ماركتي اسكو مثلي وحي عليك حتى سانا ببنزينك وطايا اتكوري مهمة دي عن كهدلو اذيكو ابي ان عدين كورا دي نيسا حتى نالك وعدو تمت انا دعدين لشت خف ايا تلفن كوسو دري وجوداني انو سكو شايكو سياستلتي دي ادو هالكان وطمت sirtoon ayaa tahay telefoon korto qof kale ma ku soo diray aniga ku soo diray sababta aan kugu soo dirna wax kale maaha waxaa la rabay inaan ka hortago patroniga isinkaanaya xadiiqada aad ku firdhi rabtid doorasho ku qeyb gelaya anigana ma doonayo
doorashadaas intuu ku qayb gelayo in wax rabsho ah uu la kulmo, adiga maxaa kuu geystay inaad cimaamad camal madax kusoo duubato daacadnimada? War adiga mar dhow madaxba ma kugu oolayo, waa digniinteeda ku dambaysay. Miic ay iga taallaan ku yihahdo madaxba kugu yaala adiga. Nacsi oo aabbaha mar walba nolosha ugu duceya adiga, sababtoo adiga mar dhow agoon ayaad noqonaysaa. Sharciga gasha wuxuu kala baxa seefta, seeftaasina cid kale sugumaysay aabbaha madaxiisa sidii ku goonayd ayay sugaysaa. Taas ayaa kaa maqan. Korneel, idigeys dadku u malaya aniga aabbahe inaan awoodo keenay waa ay khaldan yihiin. Daciifnimaba aniga aabbahe igamaysan hore. Hadda aniga haddii aad wax iga sheegi lahayd oo aad icay lahayd waa laga yaabaa inaan ku dhaafo, laakiin aabbahe ayaad wax ka sheegtay. Sidaas daradeed kun macfin karo dhimasha isku diyaare. aniga waan fiicanahay. Waxaan ku weydiiyaa mamay markii tagtay maxaa la kulantay sheegba? Waxba ma la kulmin awoowe, waan fiicanahay, aad ayaan u fiicanahay. Walaashay iga waran. Walaashaa waatana intay haddii u dhiibosa dhiibnootaana ku dhiibaad. Hayneha reetu ma loo geliyi farahantigiina, xalfadna waa loo dhigi. Laakiin babay maxaad ku aragtay adiga markaa tagtay ii sheeg. Abaay, waan daalanahay, hurdana way haysaa. Markii aan nasto aniga ayaa idin soo wacay. Abaay, habeen wanaagsan. Okay, habeen wanaagsan. Bye. Jo. Neha, maxaa kugu dhacay? Dharkaaga baa weli wadataay. Haa, aniga hadda la soo galay. Mar horeaba soo baxday dharka maxaa. Adiga booliis camal maxaa wax igu su'aalaysaana? Gaariga ayaa iga halaabay. Aniga ma oga inuu gaariga ka halaabo. Neha, sidee wax wadaadi? Igar hal noqo. Neha, ma caafimaad qabtaa? Haa, waan caafimaad qabaa. Hurda miya hayso. Waa seexanayaa. Habeen wanaagsan. Sidee wax u jiraan? Neha, maxaa ku dhaca wada? Hurda way ihaysa, mana ihaysa ayay leedahay. Oho, no. Haddana maxaad dhihi rabtaa adiga? Shaqo emergency ayaa ii soo baxday. Aniga nin boliis ayaan ahay, ha ka xumaan. Waa soo noqonaysa nagu dhaqsaya badan. Yaa gacalis. Meehanaan kulee ma balan naxay nin noola la gubi kuwa naxariista bika tagay maxaa waaye. Isbatoore, sidee wax u jiraan? Gaashaana jaraasin ayaa la gubi. Yaa? Haa, weliba si. Sibila, anigoo cawda ila joogay. Adi ma kula joogay? Haa. Ee mid sabinti yaale. Ma hubsata adiga? Haa, ana hubsaday. Nakeen. Thank you.
لحظه كل لحظه ما حوي كان ما حوي ما حوي حشيغي زيد دمش مايا ما حد خدو سينا قول بلا اخ مايا ما حوي حشيغي سين كل لحظه وجرا زيد كل لحظه اسمعوا دمش ارجل دت كان بنتو ما مقسان وحي لين نكاكي هو انت وركس رنميا ارجل يشيغي دت كان رنميا ارجل نكاكي ابات شيغي دت كان دمش نكاكي أجل هذه ما سناني لا لا يا أجل بحصة نفسه وعلى غيابة ما فينا الكجرته وحيرا نفع تهدي كدن بيلي نفتيتنا نهر ينتيار الله وانو غاي استغادر انو قبتي لكن انا نركميت كيس ايا ربا واي وانين كيه وانكو ساقن عايا حلمر ما يدمش انا غايا كبري نينك هذينا تاركس لمبان محايل هذه أدوجي سيركس وحا معقول حسوسيس نلس هذا انت كدما انا سلع ونولات مهيا وكبر يا دمش قير كان قوصة بريقا مهيا دمش انا قاك عاد صوتيس انك هذا مركيس مهيا أرجون يسترى محاكا لمشلك وكدعي وحل بناك وقنا لقيا الله سيحر انيك واحبا ماركن انيك واحبا ماركن ابو عندك حير ما ديش نكاس انيك قبل ما تلن انيك ورنيك اشتادك محوكا لي محاوتي شروط او تسمحي تاي انيك واحبا ما تلن انيك اذيك اياش في قوات الكاس انيك روش انت شك سيداد وعم ياسين اذيك انيك خف ما تلن اذيك ايا تلن روش شك روح لي انيك كجر ايشا اذيك حفلت الوجهات كلا وصلتك اللي كان اذيك اتلي ورا أرجون أنا كنت كان قلبي هيك فاسين أنا كنت لامي أنا دج نها أنا أذكر كلن كان وور وحوها متكفتني يا فرحة لي لكن كلن كمان توأوك قد سنيا وفير سيروس معايا لي شل قام كده يقول لي ما يا لكن أنا قام كده يقول لي ما يقول لك أي بابا سيريسا بابا سيريسا نها حسن وجهها كم وقت وعي عطيني سا ماس مشكس كده حين الزوجتي قام كده يقول لي أنا غير كيفي مركب معيتنا سمتا تغرني نكس نحرس لواها وادو قد قاش الله فرحان يقول لك يبقى تحفل ديسا حاس كي سنة محيك لفسدي اللي يسا محيك لفسدين وادو قد حفلة دي نستي وفرح سنين مكة خف كي ستاس وحي لي او نيكا سمساكين كان وحبك يسن دي لي مياد قرين يسا نيها اذيك الوحو البوغو اوك نيكا سنقرتر اللي قد لي مياد ولي اهم سلطة بعيد تسرطة دو اهم سلطة مقرنا يقع عنكو ديقلاس نحرس لاواز مقرنا يعني لكن وحقو قسمتها مركة لينا نوصل لابد اوكي انا قاك بلوينة اسبطر غير ان ربينا قال انا قبل انا فلش اذكا في ارمي وحبي ما يشكل عن الكورك اذكا كيفني اوكي Thank you.
gaaniya aadi aad ayaad u mahadsantahay maadaama aad ka soo qayb gashay xafladeena qaaliga aniga ayaaba nasiib leh hadaan xafladeena ka soo qayb galay baba weligaa waxaad ku riyoonaysay inaad waddankan hogaamiye ka noqoto maantana waxaan u malaynayaa riyadaada inay ku rumoobayso aabe waxba ka fikirin mar walba aniga ayaa garabkaaga taagan oo ku soo buuxinaya aabe fursad ayaan kugu raadinaya gacanii qaat ballan waxaa maskaxdaada in derbiyada laga fujiya maanta adiga ciilkaaga igu dayn maayo xiritaan oo keliya hilibkaaga inaan cuno ayuu ciilkaaga igu daynaya xiri baasirka maxaysa afkaad iga xir adiga ma la dadayo ninka gacantaa u qaada wax ma ogtahay hadda si fiican ayaan u aqaanaa waa mascul koo dhalay maskan ayaa dhalay lacagta boolida oo isaga shaqaysta waa uu ku iibsan karaa nimankan madaxda ah laakiin hadafkiri oo taacada sida anigoo kalaa ma iibsan kara aygan jaysin dilkiisana asaga nafarkiisaa ka dambeeyey singaaniya khaladkaaga ugu weynaa markaan layad samaysay maxaa yeele wiilkaaga oo aan qaan gaarin ayaad howl weyn u dirsatay waan ogahay inuu yahay garabkaaga midig maanta laga bilaabana garabkaaga waan goynayaa kadibna adiga ayaan madax kaa goynay ka dambana dhibimaysa anigu wiilkayga inuu la dembi keliya waxaan u hubaa sida aan u hubo inaan waddankan aan difaaci karoo kale hadda anigu wiilkayga sharciga waan u dhiibay balse doorasho kama qayb gelayo ilaa aan ka caddeeyo wiilkayga wax dembiya inuuna lahayn warqadaygana dib ayaan ula laabanayaa waryaa adiga kaale maxaan wiilkay kuu dabadhigay oo aan kuu raacay inaad xanaaq ka ilaalisa ayaan kuu dabadhigay maxay ku dhacday maanta batoro xun aniga inuu aflagaadeeyo oo wax dhuufo kalbi xunka inaan ceeji kugu dila maayo si kale ciilkaas ii deymaayo lacala haddii uu si khalad isbatoro xun uu ku dilay ninkaas maxaa ogeysiiyey booliska taasaan ku weydiinayaa sidee ku ogaadeen boolisku yaa ogeysiiyeyse markhaati cadaa lahayaa yaa waay markhaatigaas neha farmaa waay markhaatigaas igaarkaaga markiis gaashaan laha dilay qoftaasaa joogti iidaana og oo waaya maxaa sugaysen maxaa u dili weyseen ayada war adiga si umala hoysis ma aha arrinta maxaa jira waxaa jira dilka ninkaasi hadda waxaas yeeshtii weji cusub sheekadana watee waa moodi watee tehe joogtaa neha haddid wax gaarsiisin waxaad ogaataa adii igaarkaaga sheekada inay bacbutuluk nigu soo dhigayso waaya doolsho maan siinayaa caano maan siinayaa toorto maan siinayaa wiilkayga inuu xalfi kusii jir ma doonaya aniga maxaa jira oodkaasi lama wejiga kuu furo haye wejiga koowaad gabartaas nehaaladaay maxkamad inay tegin lacala waaba tagtibaka soo qaba haddii ay tagtana markhaati inay furi waaya sidee wax lagu hadlaya haddii ciidhiishootid wax ma soo xasuustid oo ii sheeg ba maxaa soo xusuusanaya baaba camal ma soo xasuustido baaba ninkaas xilliga aan shaqada u dirsaday muddo fara badan ayaa ka soo wareysa adba ciidhiishootid muddo fara badanaa kugu dambaysa beentay miha waa run laakiin hadda ii wacsay just a minute ha waad ii wacaysaa baaltamada joog adda degdegin ba sugba dadkaa wanu kale kugu soo dirni kartidaada iyo awooddaada inaa la waxeeyo sangaaniya qurseh khamiisaa la quustaa aaltamada shalay waxaas ahay jamal maanta biras naqde sidaas darteed ayaan dadkan ugu barwaynaynaba anigu waxaan bir ahayn maba cunaba muhiimadda aan ka hadalno
جعلناها عدم لسعتها صوفت فلايت كمريتش عمكو وخوري انا حق صارك سوما هن no that's wrong وخلط انت هاي وحمكو وخوري انا بروبلم طنبقت كسوما ناتي ذوك خرس بحديت بروبلم حق ما بكو اركايو انت عذيق انت جوكتت ما حق ودع صوب ليش مظنة معنى وحنكو ذا عدي بروبلم عارك تلفون وكو صديرا عذيق ايا حاليناي مركو ماسي سريبكي هواي صدام عذيق ادميناي ما يصليف مع دنبا ملوب بانا عذي مرغول بخلبيك انكو هاسك للروابس خلبيك لك تحسوس عذيق ما خلبيكو بانا عذيق ما ينغر يا والالكيق متجوغو حق مريشيس لكو لك عقون وملي عنيق سيدان كواركا يساقي لكن وارتاس بروبليم مالا مريتش مركي تكتت نينك اوغو غوف بويس او ماركينو كان اوغو تنكس ان اركيس انا عمتان كاقو اميا محتري واد احسنة واسي بحمودني مركا لان كل ايس اركي دوانا اوكي جاو باباي سيدي الباب كسو قشي مركا اقولي كتري سوحلو بايا الباب كنا حرتي الباب كو حرنا انا مركا انصفولا الباب كو فرنا كم لايق ايان قرعي ات ايسو جوابت ايان واي سيدرت ايان قدو كسو قلي حد معناها اقمحوية نيحا نيحا ايان ربا اينا ناركو نيحا ماشا مجوكتو وحكي جرت اي شيء سؤال سؤال محادي ويديني سادقة صاحب كذا يعني حاجة صاحب بدأ دوران عنيق وانا قانا نها عنيق وانا برنسا مقعي وان توني from Goa اقرر على المقو هلو نها اديق مرتش متكتنا وحانو ملينا يا هوتيل كووين انا الدكتي اديق نها نيكي وفي عيا نها aniga aad ayaan kuugu xiisay markaad iga tagtay oo iga dheeraatay waan xumaaday laakiin wiil saaxiibka ayaa ila joogo oo magaciisa la dhahay antoni wuxuu ka yimid gooba adiga la hadalnay ha intuu aaday adiga miya kalsa iga tag ya akhay sida antoni intu ade hada iyo wiil jooge wiilka inta jooga ala hada xirumiya xaqi adi kara ayarta iga day ya akhay neha wiil saaxibkeed ayaa imid wuxuu ka yimid gooba magaciisana wuxuu yiri antoni ayaa leedahay neha ayaa taleefan soo dirtay markaa u sheegan wuxuu yiri antoni ani aqoon u malihi wiilkaas markii hore adi meel baab ka furay maya guriga ayuu iga soo horay soo galay eyga ayaan diray eygina waan waayay meelo ka baxay aw eygi eygina aw iyo oh no eygi bogsi xalli dilay control is this aniga fahma ninka guriga soo galay wuxuu ahaa niha cadowgeeda isdusha adiga hadda waxaan weydiinaya ninkaas ma aqoonsan kartaa ha maxaan aqoonsan waa ninkaas wejigiisa indhihiisa weliba cabsi ayaa leeyin hadda waxaad u cabsataa niha nafteeda Yeah.
هو هنيجي نفتيجي وين مهاجر فرح له أني صار شيء ما هنا أنت إذا قم ولا صعدة فرح له صاب أي شيء هنا إيه ما يصير ها سجى أي شيء لكن هل مدرس نيجي المامي فرح له حس نيجي المامي إن أي مكانك أو جوين أو مريسيس جو من أي شيء تاسي موس أرتب مشي هاي مهاجر ده فرح له وإيه مسيرة مكته ها لكن هذيك مرة مشغول نتا أملاينا ها يس أنا بيزي هذا بكمبرسور الحديث ما تجري السمية ها وكدوان لهي بتعمل كمبرسور ياشن كدوان له وحس كبحش ما بحسني لك أنت إنتان جوجن سدح برواية معناه مركب فرات كزود دقني كدي بسدح بريان جوجن هذا معناه ما لقى صور إجنا مهلكنا. والله. أنا سأعمل إنك ما يوريجوا سك مس أنا نوريجوا. أنا صراحة بمشى مجد. مجدين به جعل كواي بران جعل بالله يصير له بان سما وبرن وين بقية بري بارن كاس مشى عدو على وطلق المارك تخفول بجعل. مشى أنا. ها شيلنا على سارة شيلنا كمركي لوريدا مارك تي كدي بيا لوريدا. لكن سدح شيلنا واي بكوان مشكلة مالا شيلنك عفرات انا وقمع عن ايقا ديك دي بالشيلنا لصمع اوكي واي هاي رالي متيني ديكا مراتينا واي لسين كان كان كبه انا شاب بها هاي صاحبي هو اديك تور ماي اديك تور اديك انا صاحب اديك تور سواي صاحب سوى مليد مايا اني ياس انا صاحب عصب ادي ايلتي اوكي توري انا قاعد توري نفير هو خلق نمبر 8 دات ماركنا فريس واكن واي دومين تلي جبنا طلبات كذا او كان لكن كان ما نكون كان انا فان كل سبب ما حجيتك ما لغا حدي ما ماكينتا اي هلا سمح وغا اوه اكسكيوز مي يا ماكينه اي وعسا وحليسن دغ ما ارك كري انصوبي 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 جرت ها ما حكو غدعني ماكينه هلسنا ليري ما مارك ما فدي كان في هرخه اوكي هاي حقو رعي هرتا فيري من كانو كلا لين رجل قال اها نجد يا قي ما هو كفيرنا ان كان اي مايا هو كفيري هذا دستي اسجا يا كفيرنا اي صاحبتين وروداس ودو جيدا ننكاس شرفتين سحن ايو اوغو عياري ارو اديق نوغو سو عار محاد سوغيسا استاك استاك اكسكيوز مي اي وانت نجلس بخ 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 وي اي وانت نجلس بخيز بخ بفخنسي او أنا فرنسا أنا فيري ولا لو معانا قرب إسيا دي أتقان الفرنسيس أنا ما أخانه أنا جودان كتير لول أيوب عنده بيجي على ده بعدين أف إنجليز كم هاي خبطه أنك ما أريد شانه ما أريد شادينا الفرنسيس وأنا خان عربي وأنا خان تليان وأنا خان لك إنجليز أمان كنه وحكي المو بعنده مايا وحكي المو بعنده ما هتسند بين سما وريت شو هذا الروح جذا وجرب ألو باي سكبة هاي هاي مكسو يقول يا ستنا وان ذالي لكن وان قول درست بع مشترك ما وريت شو أنا بخسارة لا أبدا هدان ذالف هدي ذالش وحيد كيش لا تلاه شو بقى لو درس كديك أنا عارس كديك حدو ولا عارس كديك أنا في عارس كديك نعم روما وحيد كيس صهور جذا أنا بيسكره هديس أص ليري أتنا ليه منا تاي هديس قروح بناي أتنا وخاب سنتاي مس بنتي وين أنا أنا قرش بدنهاي وح حقيقي أنا قنكرته مركي ويل كسيجت دبواشة وهدي هلا بين أون قبيو ووالك سرنا نايو ماشان مرنا وسوا مرايو مركز أي قرش لي الحقيقة هاي
जहां जहां चला था मैं यहां वहां ढूंढा तुझे कहां कहां देखो ना आना पड़ा यहां शाम भी हुई जवान मिलन की है मस्तियां मोहब्बत की है फिजा छोड़ के ऐसा समां उड़ा के दिल चली कहां ओ गोरी तू चली कहां चुरा के दिल चली कहां जाना है तो जा भी ले जा जरा ओ गोरी गोरी चली कहां तू चोरी चोरी चली कहां उड़ा के दिल चली कहां चुरा के दिल चली कहां ओ गोरी गोरी चली कहां तू चोरी चोरी चली कहां उड़ा के दिल चली कहां चुरा के दिल चली कहां कभी तू दिन लगे कभी तू रात है ओए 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 तुझ में कुछ बात है हे कभी तू दिन लगे कभी तू रात है ओए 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 तुझ में कुछ बात है ओ गोरी गोरी चली कहां तू चोरी चोरी चली कहां उड़ा के दिल चली कहां चुरा के दिल चली कहां हे ओ गोरी गोरी चली कहां तू चोरी चोरी चली कहां उड़ा के दिल चली कहां चुरा के दिल चली कहां जाना है तो जा भी ले जा जरा ओ गोरी गोरी चली कहां चोरी चोरी चली कहां उड़ा के दिल चली कहां चुरा के दिल चली कहां भड़काती है कभी तू शबनम है प्यार बरसाती है हे कभी तू शोला है आग भड़काती है कभी तू शबनम है प्यार बरसाती है हे ओ गोरी तू चली कहां उड़ा के दिल चली कहां ओ गोरी तू चली कहां चुरा के दिल चली कहां जाना है तो जा भी ले जा जरा ओ गोरी गोरी चली कहां तू चोरी चोरी चली कहां चुरा के दिल चली कहां चुरा के दिल चली कहां
hadii ogaala in arinsan uu deesid ma aragti waa bixla elborkanta ilaa diyaaradu helicopter halaysanan soo samayn lahay haddana waad safar dheeraan isugu saaxiibadaa dhan baa burkay kulan sabax bacaawdii afuufan mootada uu suubi صديق لما صن بابور وذو والمسو آخر صديق محاوي بابور لحدي أفر صنة الديار وذو أحي محادارني محاداري محاوي أو قوري نها بابور كوه الله بي أو قوري أو قوري أو قوري مالله مركز يا بابور بابور كان قال الله أو قوري على ماي إيسان مكانك إن جنب مكانك يالك إن جنب وحوي وحيك فرحان بابور كمركز الله كبع هذا لصميها فيريا ولا قعنقلي خطر وابه ماشان دب مال الله هنجوقنا ويلي بوحا كان سيدرن عد بدبالي حتى ما لساسن فرح سنه كبح كوادرا ايشت ما كاين باوركا انا لو رساسه دي تي بطريقه واي ما لها بطريقه ده ليس الناس واحد كلام بطريقه ها انا مسوي كر بطريقه حجر لترجست مي نصيب كان وحوي هي ما محم نصيب كان نصيب بدنا على سعه تسوي فيري او حد فير انها بابور يا وارد كوست مرتنا صلي وعبسا يا سانلين داي هوري اللي جوك سدي الدخا يا صدقت هذا يكون جعش حدا رشيم هلك لا غنا ما رشيم مل عنا بابور كان يا الله مركو حربني لفتي انا نسيت لكن سد دخا اد بانو خماي سببته كذا الله راي سارا هل بوسانا بنان ما حن سمينا هذا اساسا دي تاي بس انا قراعة بتريان سو هذا كتب انت كنا اساس اسبك فينا ما يدخا وخزنت هذيك هدي ادي رعد قبلهن يا الى لنا نتاسنا بنتا ما نغرق على ربان نغرق لأنتي سوح مسماهي مكتاي ألور لقدام أنا أول جوغا أتا شيرتك بحسكوا خلي أذيك ما حد كنت يدنت أنا الموريشي سادو مايا خلي أذيك ما حد كنت يدنت أنا الموريشي سادو مايا إذا قلت تلي أرتها ذلك كيكا تقلت مكتاري أرنتان وحبادنا كدودي أنا وحمك خوي كريقة نافان كده أرنتان يقهر tali adigoo og neha noloshadani halus ku jirta Mauritius gudeeda meel dal ii diidaysa maxaad igu diidaysa ujeedadu maxay tahay albaab aanan garaacin ma jiro maxkamad aanan marin male arinta horan adiga ay kugu xirantahay tali waa ku baray ay fudee wax walba sharci ay leeyihiin sharcigana ku xad gudbin inta laga fasaxay ogow tali taas waxay caddeynaysaa dhimashadii gaashaalaha inaad dilowday nin gaashaalaha meydkiisa markii la gubay kadib waxaa cad adigana dabkii kaashidnaa inuu damay laakiin weli aniganan iloobin anigu weli dabkii ugu sidan yahay aniga ama idiidaya ama iga yeeshayaba waxaan ku sheegayaa inaan Mauritius aadi doono ee adiga go'aansa ma labisayn ku aadaa mas labis aan magacaygu waa Neha anigana Vicky xaggee degan tahayne India India ka xagee Bombay ee Bombay aniga buu andiganahay kulankeena soo yaa malahan adiga ayaa marar badan isku day inaad ila kulanti sida dadsad ayuu yaab ku noqday okay waan ku faraxsanahay hadda maxaa ku faraxsantahay kulankeena sabab sabtu aniga go'doon ayaan ku jiray adiga iga soo gaaray hadda ma ku xuntahay maya waan ku faraxsanahay waayo waxaan ka soo tagay fajaclo oo diblo ahaan la saacadda meesha hostess ka ah waxaan ka ahaan la gacan yar makaanig adiga iga soo gaaray oo ilaan hostess ayaa tahay soma ha aniga hostess yaani adiga maxaad qabataa aniga aabihi ayaa lacag badan iga dhintay marka lacagti ayaan dhimayaa waayay yaa kula nool adiga waqtigan adiga ayaa ila joogo gurigan keligaa ku nool ha tagu Mauritius sidee kula tahay adiga Mauritius marka hore kama helin laakiin hadda aad ayaan uga helay taas waxa iga sii daran saddex bir kadib waa ka tagayaabo laakiin suuxad ogataa meesha la jeclaado lagama tago mahadsanid waa la isku leeyahy igraale waxoogaa waan ku dhibay ha u bixin waxba maaha idigis haye magaalada waxaan ku yaala night club blue marlin habeenkii laba saac wixii ka dambeeyay aniga xagga ayaan joogaa marka caawimigu ma leh sabab inaan kula kulmo ayaa muhiim ah aniga wadankay ka soo tagay oo dhalinyaro ah adigana aad dhalinyaro tahay ma kula fiican tahay inaan isla kuna labadeena qalbigaaga weydii aniga haddii aan xagga ajnabi ka ahay ha ii iman balse caawaan ku sugayaa
aragtay dambe. سلام وكا قاضي وسودوا مورس انا وحنا ايكر وحنا كسودا سفار ديندي انجا باكستر على يا اخي بين بان شيغي ان دهن هوي سرر كيس اكا غلي ادي اسبتور ارجن فرح لو متيدو فرح لو انا سوق بنن كان اسبتور ارجن ماينا انا وحنا اي فرولات فالوت كو فروم فجعلوف ايا تاي ادي فجعلوف انا مال داتا سي ومتن ولالك كاس بس بور باكست ميل اسجي ولا كنسلا مخالف لي سابضان أصبح أنا كرم أو نها نها ما أقولي مي... ها واحد جرت نها قحوض هنديال ما هنديال كل مان أصبح حدرت وأني جاه أوكي أدي واحد أدي سني هني كان يدري عيسى أنا كان تلس كأيضا كان ربا واي هاي أصصا نكيا ولا
gabi ayuu yahay horey Tito altamado naha say murutish ugu soo naqatay onka baasa waxaan ku siini inaad socoto oo taasid moqtay laakin ritu maxa kale soo tudis ishaqbe adan ku wadi hoya su'aashan ka jawaab altamado inaan diloon ku xusbana gabadha maajira waad kala ogaataa bari maxkamadda ina la bilaawayo adiga waxba ka baqan naha maxkamadda imaanays makharijiyay wariya hooy dabal anaqani haddii naha meshan ku disid baladkan waxa way sangaaniga igarkiisa gacan galeen dabal ma tahay adigii seeway baladka kana khajal meeno magalada anigoon qof ku dilin ayaan qof ku badbaadin karaa oo adu hashkan dhanho waa murugsane murtashiga maxta adiga kaliga maxta murugsaar abeen ma kulmi murgoodiisig siyaasadu faraal galay wiilkii soo hoolmaamay ayaa kay maxaan sameeyaa aan kaliya maxaan taraa akii adoo ahayn babu waska dambeya abdu salmaan talaan babu wala tiri mawrid salo tiri neha inas khatam aska soo dhigay maxaas khatam soo dhigay iyadoo noolay hindiib soo laawat oh shidis britu sunuug tiri tahay maanta maxkamadda bay saar lahaa maxkamada shii uu saacdow baba hadda ani qorshe beena sii daynayha inaan weerar beebeen ku qaado macnaha aan iska dhigi waxnayha aan dilaa camal ma ogu wixis damacsan yahay maguusa amri isi idiis aniga nafsidiida khatari ku jirtaa siyaasadan abe faraha kala baxo sidii lagu badbaadin lahaa waa in la sameeyaa idiis babu hadduu ku yiri neha weerar been ku qaad weerar been ku qaada waa in weerar sax aad ku qaadaa ayadoo nool ha ka soo tegnaa babu hey saaxiibkayga babu waan ku salaamay i waran caafimaadka ka horan hay waan ku salaamay abaa qofkan waa saaxiibkayga haa saaxiibkaygu waa babu بابو مايا هذا أفهم سعبك وجعله مركزيادة بابو أيوه البحر يا بابو ما عارف ما دين كريتة سكان أختي بابو ولا سعطة حرد دحن أنصام مري مركا أذيك أنا كوم مرة بقينا ببكا سكر لكلي سكرنا فوحان أودي اسكدا محكولي هين مايا مايا وحبوا قفنا سعبك خمري قا يوسك سوبة دي مركا أذيك حسنة قاريك صوصر وكو صلى الله بنا كان حضر السيارة أنا ب... م- م- م-
baabu qoftan inaad khaarijis salaac kuma soo qaadan raja maskaxdaada inay fadhiiso aniga ima roona hadii aan doonayo aniga inaan sii noolaado waa inaan adiga sikraan kaa dhigaa tag jakalatina wax maxsuusataa xawadi oo meesha dhan mugdiga ahayd oo baliis ala walay way weygaan tumeen oo qof kuwaa daraata camal ugu waayo yaa tihiin adinka anaan anka nool weydooya war unuku waxaan lahayd qofka markas dhimara oo agagaarkiis dadka laga helo maxaad iga rabtiin anaku waxba ma ka hadafno laakiin mudane ana singaaniya adiga wax kaa rabaa wax iskaa rabaa aniga iska keedaaya maxaan ku daahaynaa mudane ana singaaniya adiga inaan ku tignas rabaa maxaa jira dee wiilkiisa wax dilaaya aragti arrintaas eeday oo dhibta waa ka xanaaga singaaniya singaaniyana wixii iska xanaago ma xafido ee waa xaluuliya waxasnuu xaluuliya aakharo baar ku tashaale yeeli musmaar waxba ma kaa tarahe adiga iyo daacadnimada dadnimada iyo duyanimada iyo doxonnimada iyo quruxnimadaadaba maanta waa guwateen waa nay dhammaatay yaa ku badbaadi hay sheek qof ku badbaadi karo ma jiro busul yaa ku waaruura sheek kuma jiro gabadhaa nafteeda inaa badbaadinayo laakiin idinka yaa idin badbaadinaya ii sheega war ma la socotaa buliiska adiga inay kugu shaqaysanayaan naftaadan dan ay kaleeyihin ma jirto war maanta waa lagu soo weeraray berin waa lagu soo weerari karaa balse waxaad ogaataa maanta aniga inaan kaa soo gaaray berito haddii aan kaa soo gaari waayo waxaad ogaataa dhimisadaad cid kana haysa inaysan jirin laakiinse anigoo fiki ah dhimisadaad waan kana hayaa madaxa kor soo qaad fiiri indhahayga si fiican u fiiri aniga adiga markaan ku fiirinayo indhahaaga waxaan ka dhex arkaa ilmaha anigaan dhali doono indhahaaga markii aan fiiri waxaan arkaa mustaqbalkayga neha ma ogtaa adiga farxaddaada iyo qosolkaaga inay tahay nolosheeda iyo mustaqbalkayga dambe ma ogtaa xaggay qiimaha aad ka leedahay neha haddii aan ku waayo aniga waan dhimanaa maya wax mu ku gaaray okay hadday sidaas tahay berito meeshaad maxkamad ka tegilay waa inaad mandir ka tagtaa mandirka ha labadiina ay isguursaneen la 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 la
चुकी जाए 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 मेरी जवानी जाए सताती है तू कोई अरमा जगाती है كيس كان فرتاك 60 دقيقة أياك دي من أنيقنا وحيان فاسين لام حاكو لها أيضا أيضا وحو البويلة سعطا لكن وحي سنو سعرين سنقانيا أو كاتيس أكوان سؤاش بضنا نفنع المقطع مدن عمر كوريس محكمة دادي مادة أرنتي ملكا يوم حد كالي ليت سيدان هراء أنا أشعر وحان أبا ويلكي إنو ندب لهان سيدان أودن كي أنا الدفاع لها سيدان أهو بوكالي أيان أهو با حدنا محكمة دا وحي سوقو عميدي ديار أيان وحانيه أوكات كيس كان كورنبل
lama shanaad tomana la yiri horta maxkamadda waxaad ogaysaa qof aan dambi lahayn dil toogasha inay ku xukumi karin hadda aniga sin u socdo iridaan maxkamadda ka galaa singaane cigaarkiisna usoo nabad ahaan soo bixiya qofka keliya oan abukaataan iskaga celin karo waa anigoo neha farmaa la kulmana lana sheekaysta hadda wiilkan kuma hayo kiis dembi ku caddaynaayo sidee maka dembi ugu qaadaa neha markaa markhaati waxay noqonaysaa markay maxkamadda timaado haye doodu waa inoo furanta ya mudana adduunka waxaa ugu xun ma hubsata meher leh qofkan nin sharaf loo sumcad leh waaye say ugu tilmaantay gacan ku dhiigla dadkan hortooda ishag hakeensata markhaati haddii hayso markhaati iyo caddaynba maxkamadda waan soo hor istaajinaynaa ninkaan habeenku falka geysanaya arkaay haddii ay hayso markhaati waa caddaaya ninkaan falka markiis geysaya akeento unaka horta inay soo joojiso dariiqaane markhaatiga maxkamadda horteeda waan keenaa laakiin maxkamadda waqti yar ayaan ka codsanaya aniga igiraal noqo eedo aniga mustaqbalkayga waa inaan ka fikira aniga markhaati ma noqon karo maxkamaddana ma tegi karo igiraal ahow ma yeeli karo aniga taas way ugu adag tahay ya adiga dembi ayaad gelaysaa meesha ninka ninkayga dilay aad maxkamad ka taalaad ma aroosi adi aniga dembi ma galooy haddii aad dembi galeen maxaa wejigaaga hoos u aadinaysaa wejigaaga fiiri asaa idii saaraa fiiri kadib hadalna gabadheedi hadda hadaadan maxkamadda aadin ninka ninkayga dilay xornimo ayaad siinaysaa uu dad kale ku laayo isagoo dembi la ayaa la fasaxaayaa taydaa fiirin taada ka fikir nimankii ninkayga dilay berina ninkaaga way dili karaan adigoo adigaba way kaa dili karaan ninkaaga marka adiga taada ka fikir taydaa fiirinin waa ku barya maxkamaddiitahay dad ayaad badbaadinaysaa garsoore doqomaa la yidhi duur gadaashiisas maalin umuda meeshaan unaka ma jiifayana mininkayna ma aha maxkamad waaye meeshaan oo sharaf leh maxkamaddana waxiirun leh inay ku dhaqaaqda waaye mudane garsoore shan saaca meeshaan joognaa shan saac ka bacdi see waaye maxaa la rabaa qoftan haddii ay maxkamadda wax caddaan ay keeneeni kiiskan soo daboon baabi'i ana wareerinina annaga shaqa kalaa naga dhacdaa mudane garsoore sharaftayni meela loogu dhicin maxkamad sharaftayni meela loogu dhicin markhaatiga waa joogaa mudane neha farma dembiilaha waa inaad maxkamadda hortiisa ka caddaysaa wax walbood indhahaaga ku arkaysay neha farma mar labaad ayaan ku leeyahay dembiilaha waa inaad aqoonsataa wejigiisa neha farma kor fiiri maxaad indhahaaga hoos waadinaysaa neha farma dilaaga waa inaad sheegtaa neha adiga ayaan kula hadlayaa kor fiiri neha fiiri kor aqoonsa dilaaga waqti badan uu horay nooga lumay maxkamadda go'aankeeda dib ayuu laabanaysaa beri dambe ayaa la soo gabagabaynayaa wixii go'aana maanta labadeena mandarka ayaan tegeleen adigana maxkamadda ayaa tagtay fiki aniga waan isdiyaariyey inaan madarka soo aado laakiinse waxa ay tamajaysiin xaaskiisa way igu dul oysay ilinteedana waan ka tilaabsan waaya aniga marka sidaa darteed ayaan u raacay i aamin
naha waxaan kugu jeclaaday waa naxariista waa adigoo qiimeeya bini'aadamnimada taa darteed ayaan kugu jeclaaday maanta haddii aan isguursan weyna maxaa ka macnaa berita ayaan isguursan karnaa babu babu maylowdi fikra magaciisa labaad inuu yahay babu farxadda guurkeena ayuu raajaa u cabay khamri anigana xoogaa ayaan cabay laakiin suwaa markii ugu horreysay aniga ku talagalkay uu baqday ka gudub macno ma lataa soobax raajaa ayaan dhawaynaynaa neha gaarii ka dego maxaa dhacay waxaan rabaa maanta babu inaan ku baro ma ku fahmin markaad dartid ayaad fahmaysaa xoba naga daa ciyaarta yaaqay meeshaan waa cidlo hanagu dhibin meeshaa meel ka fiican oo aad baabuu ku baran lahayd ma jirto buuq badandaa soo dego adigana dabeecaddaada yaab ayaa leedahay waa kana waa soo degay maxaad ii sheegi lahayd gaariga celi qof bilaadama ayaa saaran waa saaxiibkaaga qaaliga anaa cilnay fikii fikii baaburka qabo qofkaan wuu dhimanayaa isiida fikii mu aarta adiga fikii war gaariga celi war qof ayaa saaran bilaadana bilaadanimada xaggee ka aada adiga fikii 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 miyaad waalateene mise qamriga ayaa kaa batay maskaxda ma fadhin miya iyo gulaadlahay oo yaa ku yidhi fikii qamri ayuu cabsan yahay adigaa yidhi hadda aysan manin qamri ayaa cabsanahay afkayga ura qamri miyaa kusoo uraaya indhahayga fiiri qof sakharaasan miyaa okay hadda ka hor adigu waxaad aragtay qof la dilaayo markaasaad dhacday marqaata ayaad maxkamadda ka noqotay haddana hortaada ayaa qof lagu dilay ma maxkamadda ayaad tegaysaa marqaat miyaad igu furaysaa aniga miyaad dacwad igu furaysaa anigoo jaceylkaaga ah fikii miyaad dacwo ku qaadaysaa ki adiga maxaa si odle fikii kulama hadlayo qof kula hadlayo waa baabuu baabuuna kalgacel layguma bixin waxaa laygu bixiyay cabsi cabsidaasoo ah cabsi dhimasho dhimashada aad hadda arkaysay mid ka daran darteed ayaa laygu bixiyay baabuu magacaygu waa baabuu singaaniya miyaa la shaqaysaane singaaniya ciidankiisu waxay qaban waayaan ayaan aniga qabtaa singaaniya anugiisa markhaati kuma furaysid maxkamad dambena ma tegi kartid haddii kale waad dhimanaysaa ये इश्क नहीं और इश्क
में कोई बेईमानी है राजा की कैद में रानी है हाय राजा की कैद में रानी है babu neha sidatay haye adiga ayaan ka fikiraa fikri adiga adiga dadka ayaa disha dadka sideed ugu fikireysa neha adigaas maxaan ku dhigeystaane adiga waxaad telefoon igu soo dirtay babu inaan ka cabsaday in in kale inaan maxkamada aadaayo iyo inaan joogaayo inaad kala ogaatid hadaba aan ku sheego go'aankayga adiga fikir ahow ama u baabu ahow adiga ayaa ku anfacaysa aniga cabsidaada waxaad ogaataa inaan duduubay oo meel soo dhigay go'aankayga ayaan ku taaganahay aniga britoolana maxkamadda waan tagayaa dembiilahana waan ku markhaati furaayaa hadda waxaad ogaataa dagaalka inuu istaagnayn dowladda iyo dembiile ee aniga iyo adiga uuna maraayo jaceylka gudahayga wuu dhintay baabu hadda waxaan ku dareensinaa naceebka aan kuu qaba heerka uu la-eg yahay sidee tahay soo dhowban neha imaatinkaaga go'aankeena ayuu adkeeyey waxba ha ka cabsana adiga maxkamadda wax walbood ogtahay kor cadday markaasaan arkaynaa sinahaniyaha wuxuu naga qaadaya isagiyo dabadilifkiisa macal abukaatiisa abaayo soo ma fiicnad ahaa su'aashan adiga inaan ku weydiino ayaa waajib ah neha adiga waad socdeen laakiin sanda ayaa soo naxday abaayo maxaa kugu dhacana adiga wixii ugu dhacay iska daaye bombay maxaad kasoo doontay ii sheeg bal maxaad kasoo doonta maxay tahay adiga ayaa waraaq ii soo dhiibay weliba tigit ayaad ii soo goysay ritu magaceeda ayaad ku soo dhigtay ritu haa aw ritu elbarkom kuma arkine ritu arrimo maxkamad ku saabsan ayaa walaashaada meel dheer ugu dirtay hay adiga walaasha ma doonaysaa inay kula joogto mise waxaad doonaysaa arrimo maxkamad ku saabsan inaan u dirno oo meel dheer u dirno maya walaashii aniga ayaa ila joogaysaa waxba kama qabo walaashaa kula joogto laakiinse mar walba waxaa loo baahan yahay kor inaad ka ogaatid sababtoo ah adiga maalmahan waxaad ku mashquulsan tahay maxkamadda waxaadba iloobay inay kula dhaltay gabar masaakiina oo daacada haddana aysa qaangaarin waxayna ka timid magaalo nabaddeeda ay fiican tahay waxayna timid bambayo halaag ah mahadsanid abaayo maanta markaan eelboorka imid aniga aan kaa waayo aad ayaan u cabsaday sida hadda walaasha ay u cabsanayso kale soo maa neha adiga soo lama socotid
Bombay inay tahay magaalo aad u xun rabshadeedu ay badan tahay walaashaana aad bay u qurux badan tahay waa masaakiin waa daacad waxayna u jilcan tahay sida bombalahan oo kale bombalahanna I'm sorry macnaha wixii jilcan waxaan ku nacaa dhaqsi ayay go'aan laakiin sumicna ma laha waxaan waa bombalo dib waa loo kabi karaa balse waxaad ka fikirtaa qofka bini aadanka mar hadduu kala go'o dib looma kabi karo aniga hadda waa sii baxayaa kolleyja adiga walaashaa xiise ayaad usoo qabtaan sii sheekaysta ilaali aniga maxkamad ma imaan karo wax walban waxaan rabaa hadarto inaan hortaada aan ka cadeeyo singaaniya wiilkiis ayaa dilay gaashaanlaha arrintaas waa ogaa aniga inaad halkaadudi halkan maxkamad maa waa aniga gurigii wax walbuud sheegaysa waxaad ka sheegaysaa maxkamadda yaa u kotee shurtooda inta maaha teedi kale waxaad ogaataa kiiskan wuxuu ka hadlayaa waa dil ceyrceyr maaha nafsad ayaa lagu weyn karaa laakiin aniga familkayga nafsadoodataas boliska ku shaqale xeer ilaali hadalkayga maqal xeer ilaali idib u fadhi aniga waxaan ku dhahay qalad ha sameyn waadna samaysay adiguna waxaad i tiri dagaalkan wuxuu quseeyaa labadiina haddana waxaan ku sheegayaa inaan waxba ka qabin hana quseeya labadiina hadda kahor waxaan ku tusay qof la dilaayo mana cabsoon laakiinse qof adiga aad tirsanaysa marka la dilo markaasaad cabsoonaysaa waxaana dilaysa maya sima sima dhexdeena soo gelinin dhexdeena way ku jirtaa wayna dhimanaysaa hortaada fiiri maxarta inaad samaysa adiga waxaan doonayaa dembigaad gashay ciqaabtiisa walaashaa inay marto waana marsiinayaa hortaada ayaanu ku dilayaa sidaas ma samayn kartaa adiga waan samaynayaa maanta wax walba ayaa iga suuraba horay waad iga cabsan weyday laakiinse marki aan hortaada ku dilo walaashaa ayaad iga cabsoonaysaa baabu waa ku baryaa istaag baabuurka jooji hashaana ilalatay baabu garkaagii jilbaanga haysta baabu hashaan gabaleen nalataaga dilin baabu waa ku baryaa istaag indhaha kala fur fiiri si fiican u fiiri baabu dhimashada walaashaa fiiri si fiican u fiiri indhaha kala fur baabu waa ku baryaa cabsan weyda laakiin fur indhaha kala fur Baba
قلت كان خش عقابتي سفير ديري محكمة ظهرت هذه أثمر خاتك وفرتت وحد واتها فلاشا إنا اندلاي هل دروحان كنت سي بولتس أوكلي لكن سبيريت أي ضرب أي دعيسة نها ان ده هذا فر فيش كبيه نكمي انك غاشا الله اسمو قومي هذا هو كمان قسم على جني مغدا نعمل انا فكرين حضر سفتح وفيري وسقميا مضل قرصوره قفتان طلع ما هيسو ريالي كجرتا هذا نكمي انك غاشا الله اسمو قومي اذن كل حد لينا هذا لن كنري محمد بن لوغي ادي اذكري شيغا كويري Maya. Kusuk ke ayu gitu mujigisa. Maya neha, pelit sigisa. Warabi ke sipna ku iri mesan, waria mesan mahkamah tuaye. Maham, sambik bulis ma. Adiga wa oktai. Ninka wahdili wa oktai mahkamah tang inas jogi. أصل الشعب كان محكمة جوا كميتة بنات الزوجة سقطوا هديك الإنسان لست تتدلا أبنة الدولة سقط سقط قوي محكمة تكين سوا عدو محكمة أكلي شرف مو محكمة بليس كان شرف مو صح خمسة إنك وعدي لي واتقانا كده مرك عدني مرقاتين تبلغوا أي مستر سمرات تنجانيا محكمة واي سيدني سا بس عدنا قبل أبو صح I'm gonna make you mine.
dottore waan ku xumahay waad soo daaday shuugi waa uu dhammaaday haad soo daada adiga shuugi heesa ayaa dhammaaday laakiin shuugaadi weli mausan dhammaan madana sangaane waxaan kuu sheegayaa haddii aad isleeda waad guulaysatay dagaal hadda ayuu bilow yahay anigana waxaan ahay fallaar lagugu soo riday waxaana ka harayaa markii maridkayga aan dhiigaaga ku saaqo maxkamadda haddeed indhaha carruu ugu shubto waxaad ogaataa weli dagaalkani adigana dhex yaal inuusan dhammaanin in dhibaato ay kuu foon leedahan waxaad ogaanaysaa warqaddan markaad akhriso okyaalaha iska sibintaadan akhrin dhibaato waa la dhameeye maxaa ku qoran warqadda amaad akhrisida abe ma akhri ba isagana akhriya abe waxaa ku qoran maxkamadda inay ufasaxday asiga kiiska inaas dib u baaro neehaana nafsi ay nagu naqatay nafsi neeha kiiskeeda maad aniga ugu soo wareejistaa ba anigaa cunu isdeji adiga wareeha isdeji kan cali mago saaxib ha baabu waxaad ku tidhaahdaa sangaani ama jecla kiissii daba dheeraada waxaan ka doonayaa kiiskan inuu soo jeega laabo jagnif jagnag u keende fursadan waxaa iskula jiray shaqada aad soo qabatay abaalmarinteeda iyo tan aad qaban doontid horumarinteeda altamooda baskaho aniga waxaan kuu sheegaa neehaa gabarta la dhahayo dhib weyn inay nagu haysay dhibka ay shal inagu haysay waxaa ka daran laakiin ka maanta inagu hayso waxaad ogahaysaa neehaa haddiid neehaa diligeysa inuu ka nasaday inaanu nuxsuus baabu ayaa weli nool neehaani baabu cabsi ay ka cabsanayso ay afkeeda u xiraysaa horta seefta neehaa ah aniga qoortiisa dusheeda maxaa soo duldhigay hadda aniga ayaa iska lixinaya oo waddadeeda ka lixinaya war adiga aamus dad waaweyn ayaa hadlaya hadalkayga aabbaha xataa kama soo daba hadlo war hadda kahor lacag ayaad siisa waxaadna tiri neehaa kiiskeeda hala laabato wayna la laabatay hadda haddii aad doonaysid neehaa afkeeda inay xirtana anaa xiraayo maxaad kaloo iga baahan tahay adiga baabu kasooniyan kugu qabaa balse neehaa farmaa neehaa arrimaheeda ka seexo anigaa howlgalaayo aniga waxaan rabaa naftaada inaan badbaadiyo ha waxaan ka codsanayaa magaalada inaad isaga tagtid maxaan ugu tegayaa magaaladan gooba waxaan ugu imid inaad shaqaysa aniga oon heer gaaro magaalada riyadeedaa ku xiran nolosheedaa ku xiran ma ku xisaabsatay magaalada inay ku nooshahay gabar yaroo walaasha ah sima maxaa ku dhac walaashay dhegaysanaya adiga waxaad noqotay dhagax walaashaana waxay u jijilcan tahay sida shumac oo kale marka waa kubaryaa walaasha nafteeda badbaadi walaasha haddii ay wax gaaraan adiga ma u adkaysan kartid sinqaaniyaana wuula socdaa walaasha inay magaaladan ku nooshahay laakiin adig maxaa la baqaysaana waxba aniga ma cabsanaya koore ee adig intaa ka imaanaya bixinya hay guriga ayaa lasoo garaaca abbaayo sino hafurin albaabka hafurin hafurin albaabka adigaa kula hadlayaa maxaa ku dhacay iyada abbaayo albaabka hafurin yaway neha farm halkan miyay degan tahay haa laakiin hadda ma joogto adiga walaashad miya tahay haa walaashad ka yarayaan ahay hadda way maqan tahay iyada koolka way ku jirtaa dadarinta waa la hadli kartaa mama iska daa la hadli maayo aniga la hadli doona laakiin marka hore waxaan samaynayaa xumbo wax la yidhaahdo ah maya walaal maxaa kugu dhacay warisiita albaabkaa furin yaa ku wacan yaa kula taagan isiisa
iga raali noqo. صبح جوا ونخن ما مولا بنينو ادي يسيما وانا هلكان جوقتا ناسك ناسك معك سوبينا نوشك بعد كسوبينيس انت كاس جوبا اي بومباي عيوانكيغا ويستان لكن هلكان عيوان اسكدا حتى ماش ان جوجو اقون وملهن مرك ادينك جوجا بومباي ايا ولابنا نها نها انا مرجن ادي اس مرجن نول اسوا سوب سينا ماشان انك غورنو جوا gowa nolol cusub kusubsaynaa neha hadalkay dheeso maya nolol cusub waxaan subsanayaa markii aan bombay kasoo laabtay bombay ma una qeyd haddana se kana qati neha walaasha siliya loo qoray waxa ay sidaa dirtada ayaan ugu laabanayaa bombay walaasha yar mustaqbalkeeda ay ku ciyaareen waa inaan u soo argudaa aniga waxaan ka laalay aniga walaasha diyaan u arguleen saaxiibtay ayay horteeda ku dileen inaan u argudo waa iyadana markaas kadib ayaa nolosha sheegaysid aan dhisanaya awoowe hadda ma ahan hadda waa inaa arsadaa qabtaa oo keliya shaqada lacagta lagugu soo siiyey waxaa lacag lagugu soo siiyey inaa idishid idil neha maxaa kugu dhahay yasan kuu galay neha aniga walaashay sumcadeeda iyo sharafteeda iyo nafsadeeda intaa badbaadine ayaan wax walba sheegay maxkamada xataa been ayaan ka sheegay aniga si walaashay ay ugu badbaado baabu wuxuu idhahay maxkamada waxba runa ka sheegin waayaha ayaan dhahay haddana iyadoo saas jirto walaashay sumcadeeda iyo sharafteeda waa lagu cayaaray aniga xataa asxaan lihi masamee waalii xoogi maxaan ka galabsada dadkaas aniga aniga kula hadlaya baabu baabu ayaan ahay ii sheeg qofka sidaan kuu galay magaciis ii sheeg baabu mii maadayne wixii liigu sameeyey dhan aniga ayaa ku tusaay waxba kaa qarnaya baabu maanta waxalbuun ku tusaa naagan ku arkee haddayan ku tusaa Oh,
waan ninkaas maxay igu soo fasaxdeen hadday igu soo fasaxin lahaan may garaaci lahaan haddii ay guursanaa aniga mustaqbalkaygu waa u dhammaatay baabu ayaa ku guursanaya laakiinse waa markii aan soo baabi iyo singaaniya iyo reerkiisa dhan may baabu dadkaas way ku dilayaan adigane dadkaas way nool yihiin laakiinse aniga ayay igu dul nool yihiin maanta waxay ka dambeeya mid doonayo adduunyadan inay kusii noolaadaan adiga halkan igu siiso waan ku soo laabanaa waayahay anigaa mar kale ku soo wacaya nabadeen singaaniya wiilkaagii aawe maxaad i weydiisay haddaba ogow waxaa fiican mid walba iyo reerkiisa inays ag joogaan maxaad ka wadaa waxaan ka wadaa sida jawiga uu isku bedelo xilligan uu isku bedelo ayuu ay walbana waqtigiisa isku bedelaan singaaniya shale nasiib ayaad lahayd waayo wiilkaaga ayaa maxkamadda kaaga soo badbaaday laakiinse hadda iyo wixii ka dambeeya adii wiilkaagaba si fool xun ayaad u dhimanaysaan waayo shale waxaad ii soo adeegsateen baabuu war afkaanaga xir niqun ba yahay baabuu afkayga ayuu xiray laakiinse maanta baabuu baabuu afkiisa ayaan ku hadlayaa aniga shale baabuu adiga waxaad u isticmaalaysay hub ahaan laakiin maanta hubkaas aniga ayuu gacanteeda ku jira waxaan u isticmaalayaa waa adiga hadda singaaniya waxaan ku weydiinayaa adiga maa raba inaad hor dhimato mise wiilkaaga see jeceshahay waxaan u malaynayaa hadalkayga inaad aaminaynin laakiin baabuu hadalkiisa inaad aaminaysid meeha aniga ayaa ku guursanaya laakiinse waa markii singaaniya iyo reerkiis aan baabi'iyo singaaniya iyo reerkiis way nool yihiin laakiinse aniga ayay dul nool yihiin maanta wixii ka dambeeyana ma doonayo adduunyadan inay kusii noolaadaan neeha farmaa afkeeda inaan xiro laakiinse kuntaraada waa ka baxay howl cartaada waan ku weydiin karaa sababta neeha shalay khatar ay ahayd haddana wayba kasii dartay war khatarta neeha khatar ka khatarsan ayaa na hortaagay maxaan ku samaynaa baabu fiir meesha aad taagan tahay waa meesha ugu xun magaalada waxaa lagu kala iibsadaa hubka iyo wax walba oo kotorbaan ah marka ha isku dayn adiga in aniga adiga hortimaadin dadka injineersan oo kaa waaweyn oo kaa toogsan ayaan 20 sano wada ganacsanayn oo xiriir aan lahayn welina igama hor imaan adiga marka adiga sideesa ugu dayday in adiga hortimaadin sideesa ugu dayday inaad awood yeelata ayaad ii sheegaysaa sideed iga soo rajaysanaya aniga macnaha siganaya macnaha khayaano waad i khayaanta aniga ninka aniga khayaanana weligiis lama sheegin inuu noolaado adigan hadda waa dhimanay hayaa khayaarta iso kaxee wanka sisi badi saax gelina fiiriya ninkii libaaxa ee magaalada laga baqay maanta sida ee oo mana kule ayuu u dhimanayaa wariya waxaan ku leeyahay aabbaha kaxsho dhukaada dhan ayuu soo kicisay dantiis ka hadlino danteeda kama hadlina qofkan aabbiis ayaa meeshaan ku dhimanaya hortiina fiiri
la qalane filinkaaga uu dumiyo. aniga dimbiga aan galay aniga magaalada waxaan u imid riyadeeda inay hirmoodo yaan dimbiga gal aniga dimbigeega ma waxa waa kistan dimbiga ku tilmaamay dimbi magaaladan horta dad ay ku nool yihiin laakin dad ku nool bil aadan ma aan bil aadan madana waxba kama yaqaanaan waa wuxuusho ritu maxaa loo dilay maxay galabsatay adigaan kula hadlaa baabu maxaa loo dilay wiilkii masaakiinka ahaa ee raaju wuu wax ka galabsaday aniga maxaa qalbiga liiga jabiyey yaa wax kaale aniga gabadh walaasheedoo masaakiinteed maxaa loo kufsaday waxaasoo dambi baabuusoo adiga ma dhigin waxaasoo dambi aniga ayaa galay intaasoo dhanna dartaad ayaa un galay inaad sii noolaatid dartaad ayaan sameeyey aniga maxaad ii dili weysayne dadkaasoo dhan inaa aniga nolol dirtay ma u dishay maxaa kugu kilifayne aniga inay dishaa lagu qaaday jeceyl ma taqaanid baabu xitaa macnihiisa ma taqaanid aniga haddii aan ka siin adiga ibar soo ma jeclid aniga waan ku jeclaan jiray aniga waan ku iloobi lahaa ilaahay hadda waayo adiga ayaanow adigii inaan ku dili waaye kadib ayaan ku iloobaya aniga waan ku dilayaa maanta ma ku dhaafaayo ma ku dhaafaayo maanta waa inaan ku dilaa idil maxaad sugaysaa idil hortaada ayaan taaganaa idil neha maxaa la jiraynaysaa idilno igu dhifa xabadda neha maxaad sugaysaa ima dili kartid sababtoo waa ti jeceshahay idil haddii aad awoodid idil leha leha maxaad sugaysaa xabadda igu dhifo soo rid xabadda leha maxaad sugay igu dhifo xabadda igu dhifo xabadda leha maxaad sugaysaa leha igu dhifo xabadda igu dhifo inaan mashaakilkan iyo dhibaatadan aan kaa saaro aniga aad baan kuu jecla baabu maya aniga qalad ayaan kaa galay
adiga waxaad u malaynaysaa inaan aniga cadow ku bahay, laakiinse mar walba waxaan u dagaalamay adiga kuu soo dhawaad oo aan dhabtaada ku seexdo. Baabu, seexashada dhabtaada haddii aan dhimasho ku helay waa ogolahay. Maya, maya baabu, maya oo aan u dagaalamay dhabtaada inaan ku seexdo anoo ama anoo meeda naha mid ma ii samaynaysaa? Ha baabu, waan ku samaynaa aniga markaan inta kadib. Haddii aad isoo xasuusatid waxaad soo xasuustaa Vicky, waa ku baryan baaba cabsidiisa soo xasuusan. Baaba oo dhan iska ilo. Vicky, maya, gacantii gacantii barata wax inay disho gacan ayaa lagu sababaa. Laakiin si baabu wuxuu u dhintay jaceyl daftiis. Hadduu jaceyl samayn lahayn xilligan meel xun ayuu ku dhiman lahaa ama gacanta booliska ayuu ku dhiman lahaa. Laakiinse baabu waa qof aad u nasiib badan, wuxuu ku dhintay gacanta jaceylkiisa. Thank you.